shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo qayb weyn ka qaadata kobcinta garaadka bulshada ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay guuleystaha barnaamijka Xogmaal oo ah barnaamij dadka lagu weydiiyo su'aalo. Qof kasta oo ku guuleysta ka jawaabidda su'aalahaasna waxay shirkaddu siisaa abaalmarino qaali oo kala duwan. Asbuucan waxaa la guddoonsiiyey oo barnaamijka nasiib u helay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, waxa uuna ku guuleystay $100. Waxaa guddoonsiisay Iimaan Bashiir Muuse oo ka tirsan waaxda marketingka ee shirkadda Golis, waxayna ugu baaqday macaamiisha inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah. Bismillaah, maanta ay taariikhdu tahay 24ka bisha 8aad 2022, waxaan xafiiska marketingka ku guddoonsiinay hadiyadii guuleystihii jimcaha adeega Xogmaal, guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo ku guuleystay lacag dhan $100. Waxaan leenahay walaal hambalyo, macaamiisha kalena waxa ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan adeegan cilmigiisa iyo abaalmarinada kala duwan ee shirkadu ku bixinaysaba. Ugu dambeyna, guuleystaha barnaamijka Cabdiraxmaan Maxamed Warsame ayaa uga mahad celiyay shirkadda isgaarsiinta Golis fursadan muhiimka ah ee ay siisay. Mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shirkadda Golis waaxyaheeda kala duwan. Aad baan u faraxsanahay inaan qayb ka ahay guuleystayaasha barnaamijka Xogmaal. Waxaan rajaynayaa in asxaab badan oo tiro badan oo maaragtay isku dayay inay barnaamijkan ka faa'iideystaan oo ay ku guuleystaan, sidaas oo kale iyaguna ay waqti u helaan. Rajaynayaa aniga laftaygu inaan marar badan oo kaleeto aan ku guuleysto insha Allah haddii Alla idmo. Aad baan mahadsantiin oo uga mahadcelinayaa shirkadda Golis iyo dhammaan hawladeeda. Fariinta aan bulshada u direeyo waxa weeye, barnaamijkan si guud waa barnaamij qofka ka caawinaya inuu xog fiican helo, aqoontiisa uu sare u qaado, midda labaadna jaayisaad leh oo maaragtay uu qof ku guuleysanayo jaayisaad runtii aad u waaweyn. Cid walba meelka inay ku dhiirato oo runtii ay ka qayb qaadato, si joogta uga qayb qaadato baan ku dhiirigelinayaa runtii, uguna baaqayaa. Waan rajaynayaa in fariintaasi ay dhammaantiin idin soo gaarto, idinkuna aad ka faa'iidaystaan oo ka qayb qaadataan insha Allah.